if I do some comparison, the time I started with the work with Salman Rakhine and now, there is a quite significant change. When it comes to maternal mortality rate, there is a big variation, there is a quite reduction. حوين كان واحد لا كل ما عنده ضيار اللي هيتشوجا فرصد إلا سيلي أو واحد كل حاجة إلى من كاو هوش الوطن أنا جو حوين واحد كل اللي ترجع قرية أنا كل الله ديب بان أنا سو قاعد يترسو حمل عروض تحت هالك أصلا عمل يجيب بح عمل اسمه يجر يربضها واحد كل ماكينة ده دحر كريت هاي ترى ده لقى قاعدو هي اللي نجيب ده متر هو تكون نجيب متر مركا واحد كل استقبل ده حي حل جاي تايد ده حل إسنان ما يراها شو تو أنا ما إن دار خاين ما يتعال درا ما انقلب بهاي سنة كوسو برارو تو واحد كل وصو كعيره waani marka imiga waqtigay foosh qabato haday saddex tahay haday labada tahay haday kooda tahay haday lix tahay waqtigay foosh qabato telefoona la kala haysta marka baabuurka halka diyaar ah oo jooga ayaa la hadlaya baabuurka markuu soo qaadana dad weyn shaqaalihii oo diyaar ah ayaa loo keenaya marka diyaalkaas la keenaya halkaas laga dhalinaya waqtigii Ilaahay ugu tala galay marka halka ku dhasho haday wax hawshaas aad kaatana waba la gudbinaya wax la keenay magaalada kale ama dhiga u baahato gudniinka farxooniga ahay wuxuu ku hayay dadka dhibaatooyin farbadan dadkuna waxay ahaayeen dad markaa ka dhigala dhibaatada dadka haysta caruur ah hablaha ay u geysanayaan imikana markii aan sameeyney anaga ahaan volunteer ahaan een baraarujin farbadan markaan sameeyney dadkii way ka kaaftoomeen oo dadka way yareeyeen gudniinkii fircooniga ahaa een hooyada laadtirka iyo aniga ah hooyada iyo ano ah labaatan gabadh laata jira farqiga u dhexeeya xayaan een waqtigii hore ma jirin wax adeeg caafimaad ama ay helayeen ama aday maxayday say u baran lahaayeenba laakiin hadda waxa jirta maxayday waxay hayd een waxa farqiga u dhexeeya xayaan waxa jirta wa meel ka soo joogto waxaad ka helaysaa maxayday adeeg caafimaad een dad aad u yar yaro maxayday adeegii u tababaran oo garanaya oo ku shaqeynaya laakiin waqtiga xaadirka ma jirin xaadirka laakiin hadda dhifar weyn baa u dhexeeya oo ah saas saddexda arrimood ee aan adduunka ka codsanaynaa ee u baahanahay waxay tahay caafimaadka biyaha iyo dawooyinka oo lanoo soo kordhiyo si loo gaarsiiyo dadka hareeraha iyaga ee miyiyada ah ee aadka u dayacan When I see that a mother who came and also assisted by skilled birth attendants, when I saw the outcome of the delivery, both mother and babies alive, I feel smile.